وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم فصل كيس ديدات جريد 8 وحوي 10 كيني لبات مركا 10 كيني هورو وحو كوسابسنا تريجنومتري دينعيدا سدخالكا حغا شقمن سيدا هايبوتينيوس الجيسنت اي مركا اوبوسيتكي 10 كيني و 10 كيني لبات واساميدي ترينومتري ترينومتري ريشيوس وجيدادو مركا وحو ويهين 10 كيني هورو ترينومتري وحو يهي la fahmay iyo waxa loo isticmaalo iyo waxa loo adeegsado sahamintii dhulka sayniska warshadaha militaryga xitaa militaryga madafiicida artilleryga waxyaaba soo dhan waxa loo adeegsaday trigonometriga marka waxaynu soo aragnay dhinacyadiisi sayniski triangle-ka right angle triangle-ka saddexagalka xagga shaqo maanta waxaynu arkaynaa waa isku xidhayo waa 10kii labaad wuxuu ku xidhayo sida noqonaya ratioski ama functioniski trigonometry functionis or trigonometry ratios saamiyadii marka arday isku xidka 10kii hore iyo kani way wada socdaan trigonometriga fahankii aad ka qaadateen ee ahaa waa barashada laanta xisaabta ee hadii jeer la xidhiidha xidhiidhka ka dhaxeeya dhinacyada iyo xaglaha saddexagalka tiiba ino socota waxaan bilaaban doonaa marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa xisaabti fasalka 8aad mathematics grade 8 xisaabti fasalka 8aad waa chapter-kii 6aad ee ino socday waa 10kii 2aad lesson 2 trigonometry ratios saamiyada trigonometry or trigonometry functions way hadaba waxaan hore u soo aragnay dhinacyada saddexagalka dhinacyada saddexagalka the three sides of right angle triangle are always named as saddexda dhinac ee saddexagalka xagga shaqooman had iyo jeer waxa lagu magacaabaa dhinacan hypotenuse baa la yiraahdaa waa dhinac ugu dheera dhinaca waxa la yiraahdaa adjacent dhinacan waxa la yiraahdaa opposite saddexdiiba inagoo marka sharxayna ay halkani nagu qoray waa maxay hypotenuse waa maxay adjacent waa maxay opposite waa number 1 hypotenuse wax kale maaha longest side waa dhinaca ugu dheer aan opposite isla markaana ka soo horjeeda to the right angle xagga shaqooman right angle to the right angle waa dhinaca ugu dheer isla markaana ka soo horjeeda xagga shaqooman is called hypotenuse adjacent adjacent ka ama dars muxuu yahay dhinaca dariska loo yaqaan ama adjacent waxaan leenahay adjacent adjacent ka ama darisku the side adjacent waa dhinaca la dariska ah ama ku xiga to the given acute angle xagasha fiiqan ee lagu sii acute angle xagal fiiqan acute angle xagal fiiqan right angle xagal quman marka xagasha fiiqan ee lagu sii dhinaca la dariska ah ayaa la yiraahdaa adjacent the side adjacent waa dhinaca la dariska ah to the given acute angle xagga shafiiqan ee lagu sii number 3 opposite dhinaca opposite ka loo yaqaan muxuu yahay ama horjeeduhu muxuu yahay waxa leenahay the opposite side waa dhinaca ka soo horjeeda to the given acute angle xagga shafiiqan ee lagu sii opposite horjeeduhu waxa kala ma aha the side opposite waa dhinaca ka soo horjeeda to the given acute angle xagga shafiiqan ee lagu sii waa adiga arkay opposite-ki xagga shafiiqan ee lagu sii waa tan la calaamadiyay ee ku calaamadsan tahay theta
تيتا تكو على مسوي تيتا أنقل تيتا أوكي نوت هذا في رجارة أفر صفي رجارة واحد يقول داد قف إن أكيد أنقل حاجة شفيقة لجسي أفتر هاي أنقل ترى أنقل سد حاجة كحاجة شقمني استيتا وحاجة شتيتا لو يقانو على مد يدنا إتاتا هاي تاسا ليلة هذا قف إن أكيد أنقل حاجة شفيقة لنسيوية بكم واحد يعني نوت في رجارة داد تقف إن أكيد أنقل حاجة شفيقة لجسي of the right angle triangle اسد حقل حق شقمني استيتا وحق شتيتا واي كو اسوا صدح دي دنا اسد حقل حق شقمن three sides of the right angle triangle وي هذا واحد يقول لي راشيدي اما فكشنسكي فكشنسكي دوكسغا ايدكا وحين كو برانا صدح كميدا لكن وي كبدي هادو تلو دوكسغا سري ارديه marka adu gudubtaan ayadu qayba kala ku arki doonta لكن ايدك صدح ذا ساين نو قرنو اين كبرنا صدح ذا سنو حل كلا يدهدا ساين كوساين تانجنت ساين كوساين تانجنت ترينومتري راشيدي وي واي ساين كم خو يحي كوساين كم خو يحي تانجنت كم خو يحي واي وحل لنا ده ساين ساين كحغشا اوف افري اكيوت انجل ساين كحغشا حغل كاستو او فيقني سي رايد انجل تريانجل ee saddex xagalka xaga shaqoman shortened waxa loo soo gaabiya as sin intana loo soo gaabinaya sin sin way marka muxuu yahay sin sin is given by the side opposite to the angle divided by the hypotenuse sin ka xaga shafiqan waxa lagu helaa wax kale ma waxa lagu helaa ee markaas waa the side opposite dinaa kasoo horjeeda xagasha fiiqan to the acute angle divided oo loo qaybiyay by the hypotenuse dinaa ugu dheera labadaas oo la isu qaybiyay opposite divided by hypotenuse ayaa lagu helaa sine xagasha sine is given by the side sine ka waxay nasiya waxay nasiya the side opposite to the angle dhinaca xagasha ka soo horjeeda divided by oo loo qaybiyay hypotenuse marka sine theta equal opposite divided by hypotenuse way cosine cosine ka maxaa loo soo gaabiya maxaa lagu hela way isagana im sheegna the cosine of every acute angle cosine ka xagal kasta oo fiiqan in a right angle triangle ee saddex xagalka xaga shaqoman shortened as isna waxa loo soo gaabiyaa cos cos baa loo soo gaabiyaa cos ay kama loo soo gaabinaya cos hadaba cos is given by cos ay ka xaga shafiqa waxay nasiyaba inuu leeyahay marka the side adjacent dhinaca xagasha to the angle dhinaca xagasha la dariska ah divided by oo loo qaybiyay the hypotenuse dhinaca ugu dheer ee saddex xagalka xaga shaqoman waxa la yiraahdaa cosine ka waxa lagu helaa cos theta equal adjacent divided by hypotenuse oo macnaheedu yahay dhinaca xagasha la dariska ah oo loo qaybiyay dhinaca xagasha ee ugu dheer dhinaca ugu dheer ee saddex xagalka way tangent tangent guusina muxuu yahay tangent ka maxaa loo soo gaabiyaa waxa la yiraahdaa the tangent of every acute angle tangentka xagal kasta oo fiiqan in a right angle triangle ee saddex xagalka xaga shaqoman shortened as isna waxa loo soo gaabinayaa tan oo kaliya tangentki waxa loo soo gaabinayaa tan cosineki waxa loo soo gaabinayaa cos sineki waxa loo gaabinayaa waa sine waay marka waxa la yiraahdaa the tangent of every acute angle tangentka xagal kasta oo fiiqan in a right angle triangle ee saddex xagalka xaga shaqiqan shortened as waxa loo soo gaaminaya tan hadaba tan maxaa lagu helaa tan is given by tan ka waxay nasiya the side opposite dhinaca xagasha ka soo horjeeda the side opposite to the angle dhinaca xagasha ka soo horjeeda divided by oo loo qaybiyay the adjacent dhinaca xagasha la dariska ama ku xiga marka tan theta tan ka xagasha waxa lagu helaa equal opposite divided by adjacent
waay casharkeena maanta halkan uu noo weegay insha Allah waxa ino harayno gabagabadii oo ah markaas examples-ki ka badina idinkuna inaad ka shaqaysataan class weegi iyo exercise-ki waad mahadsantahay.